odayaasha dhaqanka ee gobolka shabeellada dhexe ayaa qaadacay hanaanka wasaaradda arrimaha gudaha ugu qaybisay beelaha degaa gobolada hiiraan iyo shabeellada dhexe warbixinta murtaas ku saabsan waxa halkaas nooga soo dirtay wariyahayaga safiya ismaan abdulle odayaasha gobolka shabeellaha dhexe ayaa waxa ay qaadaceen sida ay wasaaradda arrimaha gudaha u sameysay hanaanka wad qaybsiga ayagoona wasaaradda arrimaha gudaha ka codsaday inay si cadaaladi ku jirto wax ugu qaybiyaan labadan gobol ee shabeellaha dhexe hiiraan waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha oo saxaafadda la hadlay gudigaas oo tagaya meesha ergadaa saddex loo dhigo matala haddii lixda yihiin saddexa loo dhigo lama ana sii hiiraan halna hala sii shabeellaha dhexe ciddii tii xisaabtaas ninka keenta waa ka soo yimaada waxaana beelaha gobolka shabeellaha dhexe degan ay si goori goori ah ay isaga arkeen arrimo quseeya maamulsamaynta labada gobol ee shabeellaha dhexe hiiraan marka ugu horeysa ahi waxay aada iyo aada u soo dhaweynayaan isku darsanka ama maamulsamaynta labada gobol sidii horeba loogu heshiiyey lana saxeexay mar labaad waxay soo dhaweynayaan martagelinta ay nasiib u yeelatay gobolka shabeellaha dhexe khaasatan magaalo madaxdiisa degmada joowar intaa kadib wasaaradda arrimaha guduhu waxay qaybisay xubno odayaal dhaqameedyo ah oo tiradoodu tahay 67 xubnood dad badani arrintaas iyadaa waa qaadaceen oo ka mid ah beelaha degan gobolka shabeellaha dhexe waa kulan wadatashi ah oo gobolka shabeellaha dhexe oo kaga tashanaya ayihiisa waxyaabaha mataqaana maalmahan socdo oo aada la wada socotiin saan la wada socono waxaa mataqaanaa baryahan dilii la soo dhaafay lagu wadi jiray ismaamul goboleed oo maaragtay hiiraan iyo waxa la sugeeya ah iyo shabeellaha dhexe arrintaas oo yani saluug badan oo kasoo baxay waxaa mataqaanaa buuq badan ka abuurnay shaxdii weyneed oo la keenay oo wasaaradda arrimaha gudaha ay ku dhisaysay ismaamul goboleedka labada gobol hiiraan iyo shabeellaha dhexe waana lagu qancinayaa shacabkii meesha joogay waxay tirsanayaan cadaalad darro iyo xuquuqdooda meel looga dhacay soo ma imaanin annaga macnaha mataqaan haddaan nahay odayaasha gobolka shabeellaha dhexo dulmi isugu ma imaanin waxaan isugu nimid in aayahayna aan ka tashano masiirka gobolka aan ka tashano middaas ayaan isugu nimid oo labada gobol isku darkeeda aaweed ayaan isugu nimid anagoo markaad isu imaashadaan ee keentay daliil macnaha mataqaanaa haddii ilaahay kulahay ergooyinka la qaybi ama la dhisay daliil aan u aragnay sababaheeda ayaan isugu nimid maanin dulmi isuguma imaanin taas waxaan u sheegnaa macnaha maamulka macnaha mataqaanaa dowladda federaalka iyo macnaha mataqaanaa wasiirada kuli saas ayaan u sheegaynaa waxaan rabnaa annaga haddaan nahay gobolka shabeellaha dhexo dad macnaha mataqaanaa haddii la jiro inaan nahay iyo macnaha mataqaanaa jirta waxaa la yidhi hiiraan waa laba gobol oo walaalo ah dadka joogo qabti aysan ay yihiin wada dhaqan uu ka dhexeeyo waxaan u baahan nahay in la simo cadaaladda loo simo dalkeyna waxa uu ku tilmaaman yahay odayaashii hore aaga warramay ayaa farta ku fiiqay dib ugu noqomaa laakiin waxaan rabnaa inaa cadaaladda la simo xaqa aan leenahay maamul goboleedka aan ku leenahay anagoon walaalahayna dulmaynin ayagana inaan nala dulmay aan raali ka noqonaynin waxaan u baahan nahay maamulka dowladda inuu xaqa aan ku leenahay labada gobol xaqa ay leeyihiin waa sinaane in la wada simo tan iyo markii lagu dhawaaqay shirka maamulsamaynta shabeellaha dhexe iyo hiiraan ayaa waxaa soo badanaya cabasho ka imaanaysa beelaha dega shabeellaha dhexe iyo hiiraan safiya cismaan cabdulle safiya saafi tv ga caalamiga somali channel gobolka shabeellaha dhexe jowhar